sodowada saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka oo 19 bisha 9aad sanadka 2023 qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynaa waxa kamida muxuu yahay boostaha ay maleeshiyada shabaab ka dhuntaan duqeymaha cirka maxay tahay sababta diyaaradaha droneska ee duqeyay maleeshiyada shabaab aysan u arki karin qofka ku dhex jira boostahaasi maxaa sababaya in boostahaas qofka ku dhex jira la arki waayo iyadoo qalabka kaamirada oo isticmaalayaan diyaaradaha Mareykanka ay xitaa ka dhex arki karaan qofka hadii derbi gadaashiis uu joogo xogo iyo macluumaad ku aadan boostahan ay isticmaalaan maleeshiyada shabaab warkeenayd kaga bogan doontaan maleeshiyad ka tirsan shabaab oo lagu go'doomiyay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada dawladda oo dhinacyo kala duwan kaga wajahan maleeshiyadaas go'doonka ku jirta ayaa hal wado oo la sheegay in kaliya ay u furan tahay maleeshiyadan kadib weerarkii shabaab ay ku sheegtay in ciidamada Itoobiya ay kaga dishay in ka badan 100 askari dawladda Itoobiya jawaab degdeg ah ay ka bixiyeen arintaas dagaal rogaal celis ah oo ay ku qaadeen maleeshiyada shabaab kontonishan xubnood oo kamid maleeshiyadaas ayaa hal goob lagu dilay midowga Afrika oo walaac ka muujiyay in al shabaab ay ka faa'iideysan karaan daldaloolada dhimista ciidanka Adamis ayo Soomaalida iyo Oromada oo dagaal culus ku dhaxmay duuleedka Qolaaji ee dowlad deegaanka Soomaalida intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka dabagalka wararka hadii aad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share garee walla wadaag saaxiibada dadku ma santeen aad kamid tahay saaxiibada dhaweey channelkan haatan warkii u fidsan muxuu yahay boostaha ay maleeshiyada shabaab kaga dhuntaan duqeymaha cirka waxa dhamaadka todobaadkii tagay maxkamada ciidamada ee Muqdisho ka soo muuqday nin sida ciidamada amaanka ay sheegeen alaab u waday maleeshiyada shabaab waxaa lagu eedeeyay in jilib uu ka soo daabulay wax u muuqda boostayaal uuna u waday galhareeri si maleeshiyada shabaab ay u adeegsadaan qalabkan ayaa ah boostayaal ka sameysan maadada macdanka ama aluminium kuwaas oo loo adeegsado siyaabo kala duwan Qareen Jamaal Yaasiin Xasan ayaa ku doodaya in agabku uu yahay mid ganacsi ahaan looga heli karo suuqyada waxaana uu sheegay in dawladdu aysan wax dambi ah ku haysan eedeysanaha haddaba waa maxay qalabkan sidaysa shabaabku adeegsadaan qalabkan sida aanu soo sheegnay waxa uu ka sameysan yahay maadada aluminiumka waxaana dadka shacabka ay u adeegsadaan inay kaga gaashaantaan qaybowga maadaama boostahani uu keenayo diirimaad degdeg ah dadka dalxiisayaasha ah ee ku hoyda keymaha roobka badan kuwa buuraha fanta iyo dhaqaatiirta qalliinka iyo dadka bixiya adeegyada caafimaadka ee degdeg ah ayaa adeegsada balse waxaa laga yaabaa xitaa dadka aysan hadda ugu horeyn ay yaqaan qalabkan inay isweydiiyaan sidee al-shabaab u adeegsan karaan boostahani waxaa jira qalab arag loo adeegsado xilliga habeenkii iyo meelaha mugdiga oo badanaa isticmaalaan ciidamada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee howlgallada fuliya habeenkii sidee ayuu u shaqeeyaa aluminiumkan lagu dhunto ookiyaalaha ay habeenkii xirtaan ciidamada howlgallada fuliya iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa ku xiran qalab la yiraahdo thermosensor qalabkan ayaa aqrinaya xaraaradda jirka waxaana uu bixiyaa muuqaal ku saleysan heerkulka ka baxa jirka xayawaanka iyo dadka xitaa haddii uu darbi ka sokeeyo ama goobta ay mugdi tahay hadaba boostahan ka samaysan aluminiumka ayaa qarinaya xaraaradda ka soo baxaysa jirka dadka waxaana taasi keenaysa in qalabkii araga ee mugdiga ama derbiga gadaashood wax looga arkayay uu aqrin kari waayo xaraaradda ama heerkulka jirka waxaa la sheegay in qalabka horey ay u adeegsadeen ciidamada Taliban si uga dhuntaan diyaaradaha NATO ee xilliyada habeenkii bartilmaameedsanayay qalabkan iska fudud marka si loo eego ayaa sidoo kale loo adeegsadaa in lagu duubo ama lagu daboolo cuntada si kuleelka ugu kaydiyo in muddo ah dadka ku dalxiisa meelaha roobka badan ay ka da'aan isla markaana qabowga ayaa qalabkan si qaata si ay u wadaan oo aysan qabow u dareemin xitaa haddii aysan isticmaalin dhar kale oo qabowga ka celinaya sidee ay drone isku isticmaalaan kaamirooyinka kuleelka raadiya
كاميروين كهر كل قياسة تيرمال كاميرس اي كور ركيبان او دياردها بلا دوليها ايا احكوا اديك سدا موجدها انفريريد اي قلبك كليل كدريما لبدا اسمرك اللغو دارو موقالك غوبتا وعاكسو بحايا سوير سانده يوغو دنبي اي مربا مركا كدنبيسا لسي هرمرين اي فرسما اهان قلبكاس لكن ولي مشكلة دهيستا واين ايسان قبن كرين وعيابها ديب اسو عليا افتينك اي وحيابها آدكو افايا كواسو ايسان قياسي كرين كليل كاسو بحا sawirada iyo kulaylka kasoo baxa goobta ay la daraasayaa sida ayana lagu go'aamiyaa halka qofku u taagan yahay fogaanta u jiro iyo inuu yahay qof ama xayawaan wararka ka imanaya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in la go'doomiyay maleeshiyada shabaab ay ku sugan deegaanka Cali Fool Dheere oo hoostaga degmada Mahatay ee gobolkaasi saraakiish ciidamada ayaa sheegay in maleeshiyadkaasi ay ka soo gudbeen daanta galbeed ee wabiga Shabeelle si ay weerar uga geystaan wadooyinka ku yaala inta u dhaxeysa degmooyinka Aadan Yabal, Mahaday iyo Jalalaqsi ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya kuwa deegaanka goobo kala duwan isaga kala yimid ayaa la sheegay inay hareereeyeen maleeshiyada halkaasii ku sugan ciidamada ayaa dagaal culus la galay shabaabka oo ka dhex dagaalamaya ahawdka ku teedsan wabiga diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ayaa dhowr jeer duqay maleeshiyada shabaab iyada oo la isku dayo in dib loogu celiyo halkii ka yimaadeen wararku waxay intaas ku darayaan in shabaabka ay u furantahay hal wado oo kaliya waana wadada ay wabiga kaga talaabi karaan daanta galbeed ee gobolkaasi gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere oo horkacay ciidamada kasoo dhaqaaqay duleedka degmadaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay soo afjari doonaan maleeshiyada shabaab ee halkaas lagu go'doomiyay deegaanka Cali Fool Dheere ayaa lagu sheegay dhul ay shabaabku gabaad ka dhigan jireen kana soo qaadi karaan weerarada gaadmada in laga saarana ay muhiim u tahay xasiloonida labada gobol ee Hirshabeelle dhanka kale ciidamada ayaa lagu wadaa in markii ay xaqiijiyaan amniga Cali Fool Dheere ay u sii gudbaan dhanka deegaanka Ceelbaraf oo hoostaga degmada Mahaday qorshaha ayaa in ciidamada ay duleedka Ceelbaraf ka xiraan wadada gasha dhulka hawdka iyo midda kale ee tagta wabiga Ceelbaraf oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca qorrax u dhac kaga beegan wabiga ayaa la damacsan yahay in jihadeeda galbeed laga jaro marinka ay maleeshiyada shabaab u adeegsadaan inay isaga kala gooshaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada Galmudug oo taliska militariga ayaa u muuqda mid culays ku sii kordhinaya maleeshiyada lagula dagaalamayo gobolada Galgaduud iyo Mudug dhanka kale ciidanka xoogga dalka iyo kuwa darawiishta Galmudug oo garabsanaya xoogga deegaanka ee la abaabulay ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanada Bacadweyne, Shabeellow iyo Qaycada wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay iska caabin kala kulmeen maleeshiyada shabaab oo labadii sano ugu dambeysay gacanta ku haysay deegaanadaasi ciidamada ayaa jiiray difaacyada ay maleeshiyada shabaab ku lahaayeen deegaanadaas taasoo keentay inay gudaha u galaan howlgallan ay ka sameeyaan taliyaha ciidanka darawiishta Galmudug Jeneraal Maxamed Cali Nuur Gadaar ayaa sheegay in dagaalkii saacadii ugu dambeeyay dhaxmarayaga iyo shabaab lagu jibiyay maleeshiyada isla markaana ay ka carareen sida uu yiri meydadkooda taliyaha ayaa sheegay in shabaabku ay fahamsan yihiin in aanay lahayn cuduud ay ku istaajin karaan ciidamada sidaa darteedna uu howlgalka sii socon doono Jeneraal Gadaar ayaa sheegaya in ciidamadu ay cagta dhigi doonaan dhul kasta oo sida uu sheegay shabaabku ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug dhinaca kale ciidanka Itoobiya ayaa dagaal rogaal celisa waxay ku dileen 15 xubnood oo ka mid ah maleeshiyada shabaab wararka ka imanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in marka la ciidamada Itoobiya oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal rogaal celis ah uga jawaabeen weerar ay maleeshiyada shabaab la beegsadeen ciidan Itoobiyaana oo ku sii jeeday degmada Waajid kaasoo dhaliyay khasaare lixaadle weerarkana waxa uu dhacay maalinka hore dagaalka rogaal celiska ahaa oo saacadihii lasoo dhaafay dhacay ayaa ahaa mid aad u xoogan waxaana lagu soo warramaya in ciidamada isbahaysanaya ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah maleeshiyada shabaab isla markaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ka dhashay halkaasi sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan degmada Xudur ayaa sheegay in howlgalkaas oo jawaab ahaan lagu dilay ugu yaraan 15 xubnood oo ka mid ah maleeshiyada shabaab maleeshiyada shabaab ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegteen in dagaalkii dhacay axaddii ay ku dileen ilaa 167 askari oo Itoobiyaana isla markaana ay burburiyeen gawaari military
سفير كتابي اي سوماليا مختار محمد وار اي ورباهن تو شغي اينو براها بلشد كليوكو اركي شغشد مليشيه الشباب وحانوكو قيحاي دعايد Ethiopia ayaa kumanaan askari u soo dirtay Soomaaliya kuwaas oo qayb ka ah howlgalka admis ee ciidamo kale oo Soomaaliya ku jooga heshiisyo ay la gashay dawladda dhexe. Dhinaca kale midowga Afrika ayaa walaac ka muujiyay in Maleeshiyada Shabaab ay ka faa'iideysan karaan daldaloolada dhimista ciidanka admis. Golaha nabadda ee amniga ee midowga Afrika ayaa walaac xoogan ka muujiyay weeraradii ugu dambeeyay ee Maleeshiyada Shabaab ka geysteen Soomaaliya kuwaas oo sababay dhimasho badan iyo dhaawac. War saxaafadeed ka soo baxay golaha nabadda ee amniga midowga Afrika ayaa hoosta looga xariiqay in Maleeshiyada Shabaab ay weli tahay khatarta ugu weyn ee nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. War murtiyeedka shirka golaha midowga Afrika u qaabilsan nabadda iyo amniga waxaa lagu yiri golaha nabadda iyo amnigu waxa walaac xoogan ka muujinaya weeraradii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab oo sababay dhimasho dhowra iyo burburka xarumaha muhiimka iyo kaabayaasha dhaqaalaha taas oo hoosta ka xariiqaysa xaqiiqda ah in Al-Shabaab ay weli khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Golaha waxa walaac ka muujiyay in Maleeshiyada Shabaab ay ka faa'iideysan karaan daldalool kasta inta lagu jiro ama kadib dhimista 3,000 askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee admis haddii aan si miisaaman loo maamulin hawlaha dhimista. Midowga Afrika waxa uu ku celiyay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo guulaha nabadda iyo amniga ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in dalka ay ka saaraan 3,000 askari si loo fuliyo qaraarka golaha ammaanka ee sheegaya dhimista howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee aadmiisa. Waxa uu goluhu bogaadiyay dowladda federaalka sida joogtada ay ugu howlan tahay lahaanshaha iyo hoggaaminta buuxda ee howlgallada xasilinta iyo dib u heshiisiinta deegaanada la xoreeyay. Dhinaca kalena Soomaalida iyo Oromada ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray duleedka Qolaaji ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka bilowday meel u dhow xeerada barakacyaasha Qolaaji ee deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada maleeshiyada deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Oromiya. Sida dad goob joogayaal ah ay u sheegeen warbaahinta, dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ciidamada Oromiya ay weerar ku soo qaadeen bar control oo Soomaalidu ay leedahay oo ku taala duleedka xeerada barakacyaasha Qolaaji, halkaasoo dhowaan xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ka samaysatay bar control oo jaadka deegaanka soo galaya lagu canshuuro. Dagaalkan uu socday saacado badan ayaa waxa uu ku fiday goobo ay ka mid yihiin buurta dhinaca ka xigta Qolaaji, jidka laamiga dhinaca xiga deegaanka Oromiya iyo goobo kale. Waxaa la soo sheegayaa in dhimashada dhaawac labada dhinac ay ku jiraan dagaalkan uu ka dhashay, inkastoo ay adag tahay in la helo warar madax bannaan oo ku saabsan khasaaraha dhabtee ka dhashay dagaalkan oo aan sidoo kale xiran isku socodka Baabili ilaa Jigjiga. Ujeedka dagaalkana ayaa sida wararku sheegayaan waxa uu daba socday bar control oo Soomaalidu dhawaan ay ka samaysatay duleedka xeerada barakacyaasha Qolaaji ee deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay ka caroodeen Oromadu. Waxay maalmo ka hor Oromadu dhinacooda soo rareen oo ay ku soo dhaweeyeen Qolaaji bar control oo kale oo iyagu ay leeyihiin, taasoo horay ugu taallay duleedka magaalada Baabili. Dhinaca kale, warar kale oo aan helin waxay sheegayaan in ciidamada militariga Ethiopia ay soo kala dhexgaleen labadii ciidan ee Soomaalida iyo Oromiya ee dagaalku ku dhex maray duleedka xerada barakacyaasha ee Qolaaji ee deegaanka Soomaalida. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalka haddu istaagay, iyadoo sidoo kale la furay jidkii dhexmarayay Qolaaji ee u xirnaa dagaalkii dhacay saacadii la soo dhaafay. Qolaaji waxaa degan dad barakacyaala oo Soomaaliya, kuwaasoo kasoo barakacay colaadihii kala duwanaa ee horay u soo dhexmaray Soomaalida iyo Canfarta, waxaanay goobtani salka ku haysaa buuraha waaweyn ay caanka ku tahay deegaanka Baabili. Soomaalida iyo Oromada ayaa marar badan sidan oo kale colaado kala duwan ay soo dhexmareen, iyadoo dagaaladaas ay salka ku hayeen deegaano ay labada dhinac isku haystaan iyo marar kala duwan oo dagaal qoomiyadeed uu dhexmaray labadooda, inkastoo dhammaantood heshiis nabadeed laga gaaray. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nagay intaa warka channelka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtay channelkan, ku soo biiro subscribe sar muuqaalka laagsaar, share gareey oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.